aan dul sabaynaya taamaraysa landeeruhu markuu yaa isku taataabta la isku xarshaxayaa landeeraha haday gaashama kaga soo dareeraa noolahay gabalbaas baa u dhacaya afar muusa abdullah iyo saddex daawud garxajisi laba xirsi ismaan ay ka qeyliyeen waa qaranki dhamaay laba iyo saddex jirsade qaqagis markuu waa soo gaashama lagaga soo dareero oo isugu lagu soo dareeraa ka war nacala langaab ku yaal markuu hadlayana af dheera runta markay tagtana kaadi badana nacala langaab ku yaal waa nacdashii badnaydeena biixiye madrasadiisii weeye هلا والسلام عليكم ورحمة الله. هلا والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله مجاهد أدبان كو السلام ماي أدقيو طلقبا. هاي. وعبد الله إسحاق وقرحاتيس. طلق هذا يا أين الله باتك كوبا فرتا عشتو أنا كو ماركتي دوميه أليرت جيرماني أن الله باتك كونا فرتا عشتو أنا كوستو قبقبينو أيان هاكي كبلق هذا يا. guddiin loo weynay soo hadasho oo aad dalalka timaadaan oo ay isla wada hadashaan imika qaar kalena way hadlaayeen abdullahi saxaq oo tafariiq ay ugu yimaadeen jumlad baa la idin ka rabaa 20,000 dollar baa la idin sugayaa dhalinyarada abdullahi saxaq baan hoggaaminaysa yaa la haamin salaam libaax waxa ka soo kacay sharbaal aha ishaaska 20,000 anagoo jarmalaha soo dhameyn karnaba waxaan jeclaan baa inaad nooga badiso maya 20,000 kaas waxa ku yara fudud oo simple ah inaanu la dalan dheer marka tod badan tod ballaaran tahay habeen buux yaray looga baxdo tafariiq baa loo gurayaa langaabka ayaa baroorto ayaa ay xoola keenay dhaxdeen ma ma santi waa waa soo wanaagsan labaatanka kun afar ka cisha gudahood halkaas ku soo hagaajinno badnoos soo sheeg waay hay dhalinyarada abdullahi saxaq way kacsan yihiin laakiin guddiga abdullahi saxaq baa la rabaa inay intaas oo dhan isku soo dubarido oo ay iyaguna soo habeeyaan sida ardayada guddiyadoodu waay keenaan soo si fiican ilaa ma maqlaysaan alaykum salaam alaykum salaam alaykum salaam alaykum salaam Hello? Waay hayaan arinta barnaamij khaas ah inuu ka qabanayna laakiin tusaale uun baa la diisiinayay almacno ujeeddadu waxa weeyaan arda kasta oo beelweynta garxajisa waxa laga rabaa 20,000 oo dollar barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleed wixii ka badan ardaagi keenaya waa hawl kale oo iyadu ka duwan laakiin waxaanu leenahay arda kasta 20,000 oo dollar oo cash oo isku xiran ayaa loo baahayay maalintay dirayaana waa loo soo sheegayaa waa dad simple roondadaasi marka labaad ay idiin timaado calaalaheeda laakiin sidaas yare simbalka ayaynu wada shaqaynaynaa reer waliba isaga culayska iyo hawsha iyo proseska soo dhamaynaya asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad baan kaaga qaada waa garxajis musaxare walaalayaal musaxare waa landeer oo dadalka iyo halgankana qayb weyn bay ka yihiin marka reerka maba canaananayo waanan hubaa runtii in ay reerkaasi soo habaynayaan haye inaad la dhammaan ka la soo saaraya wakiilka haydinka Soomaali ugu lacagta badan ninkaas 50,000 oo dollar buu bixinayaa waana saddex reer oo saxare qasin iyo xayguuriye ku taqaa 1,000 ee dollar halkaas ku xariiqanaysa inaad anigu ninkaa garanaya laakiin ardaaga muuse carre waxay leeyihiin 50,000 oo dollar ayaynu keenaynaa oo aanu bixinaynaa haddii ay runtay marka muuse carrena 50,000 oo dollar ayaa ardaagaas yiraahdeen waanu bixinaynaa laakiin guddiyeenu sugeynaa muuse carre ilaa iyo qaadna macruuf oo guddi ahaan iyo beel ahaan mana odhanayno qof baa lacag bixiyay waa guddi iyo reer umbaa damaanad qaadaya dabcan marka arrintan ku wada hadlaynaa taa wada weeyaan halow salaam calaykum salaam calaykum midna aan idiin sheego ma wada wadi karno inaynu qaadanay isweydiino meela qabqabanno hawsha weeyaan qof waliba waa halkan shacab shacabkaana dib loogu diraya calaartaabana maamul dadajin loogu sameynaya reer walibana 20,000 dollar baa laga sugayaa degdega inay arrintaasi dhameeyaan waa dad simple reer kale waliba maalintu diraya isaga garanaya nambarkii uu ku diraynaa isaga garanaya nambarkii ama la wajoogsaday horumarka iyo mashaariicda iyo khayraadka u dhamaad halow salaam aleykum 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 salaam waa qoloma waa qoloma waa waligaa hadda qoomleeyaa waa yaba tan qoraysa waa qoladii qayilsanayd dalkay halow salaam aleykum al
تلفون كوابا تشامبا. بسم الله تشامبو نقضي تلفون كبار. وحباس اي سوى ظل صار صارانو سوى ذقراع يقول دي هيقى خلقشينا ويكون حوالاته ويكون حجرته ادي ادو ان ارضايا دا انا يوسو قلين معلومات كو حوين واتو صالح هبين دمبا ايه نسي خاصة او برقرام او دا رنتي دا او ديارنا اينا او اينو قوة قيب قادنا اينا او اينو ارين تاس ايادا نوسي دا ديهن اينا ان دل يدبد او اينو دمانتين بقيب كو دا نقنا اينا سيدي اينو ودا ودل هين ان سيدو اكالي قدية دا ان waxay iga tagayaan fariin iyo message haday doonaan cidba dhageysan mayso laakiin waxa doonaysan guddiga ardaahibal baanunay weyno qoreyna waxa oranaysan $20,000 waanu hayna waanu diyaarinay marka fariinta iyo tusaalaha waxaan idin siinayay habeen baan yeedinayo waxaan la yahay reer hebel waxay diyaariyeen $20,000 نامتين وحيدون كوكب هذا ما غلا يسأ هيركي إلى هذا مكاني كرنا هير كلاين كوكب بيننا ما نو قرنا إنه حن الله النهاي وحلا يسكو كوكب بي غير هبل غير هبل أمد بطبع لك يا هلا لا هير كبر قال لا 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 تكره ضل عد كله هن الله كوكبه كل حد يسمع لك الصهر وين فرب بطن نايم سيدا إنت هرور كهرور كبر كسوي سلام مهور كفان بوشة الله كمان صهر هير كسيوا بوشة بوشة نكتورة أفرع شرا والله يدين قط الله يسيد بوشان يدين هلكو فيه حانا مكرا يريدنا غربارا واحي ستان هير كيرنا حتى لما تنتجار باكس نحصاري كرته لا تنقل عصداك اياك بحين كره هير كان لما تنقل كوايو الله يسيد بوشان يدين هلكو فيه ولبن ان دعتك نوانايو سيد نينك تلس كاقاق دوها يوقلاها ما انت يقهد لهي ايه دريدنا ايه قاقالين دوتان هل كرام يسوبي ماينا هل كان كينا ايه هرمركين ايه هيكسيين ايه ملدين واعو مباحنا حتى ما غلا يسعب halka iyo safarka iyo waxaan habeen ba tuulo ugu dhaxayeen magaalo ugu dhaxayeen hurdalaantu u soo taagantay jamaahirteenu dhaxanta u hurdaa waa inaynu sumcadeen iyo karaamadeen iyo halganken iyo dareenka dadweynaheena aanu qofna moral jabin hadaa maqlaysan hadii marka ciidanka iyaga iyo ceelashayada iyo horumarkeen iyo mashariicdeenu iyaguna ay moral jabaan oo ay qaybta jeel jabka ka moral jabaan wada shaqayn mayno waa maqlaysan waa sida buushaha la hurgufay garaxad sidoo laga saaraya gabdo naadu doonaan noqde sida inta uu hurguftaan ayaan haruur kale la hadlayna buushaara weeyay tuurayna waaglaysan barbarke ka baxdaa waa bakayla qaleed wax qaadana iyo lacag kala oo meel kale ku bixin kartaan totally ma jirto reer walbana isu taga rag iyo dumar ama dumarkoodu haw kaco reerki xagga ragga ragga ka dhisan oo ragga oo saaxabeeya reerki xagga islaamaha ka dhisan iyo reerka guriga labada dhacdiin uu ka dhisan yahay xagga dumarka ka dhisan oo dumarka oo isa saaxabeeya reerki dalyo dibad isku darsanayo waday ku taala reerki nin ganacsadi ka furanayo waday ku taala reerki 20 qof min kun u dhiibayaan waday ku taala reerki 40 qof min shan qof u dhiibayaan waday ku taala reerki min katakata dollar sawrun iyo waday ku taala reerkan afar cishe gudahood kaga waaya $20,000 dal iyo dibad ganacsada bakhaar dal iyo dunyada qaaradaheeda ee waa adduunka dhamaan dalay shanta qaaradooda adduunka reerka $20,000 laga waayo garacad isba ka saaraya sida buushaan ugu feyna soo intaasi intaasi soo ballanino maaha meel kala wax ku shubaysana ma jirto reer waliba maalinta adeegaas u diraya basashiya iyo qadada iyo wax loo baxdo maalinba reerba lagu qodiyo waan idin soo qaraacayaa waxa leeyo halow may maqlaysaan reer hebelow may maqlaysaan maanta idinka ku qoran war waxa ay waxa simee maanta xirsi cismaan baa ayaa dirayay xirsi cismaan adaa kuyuga ku jira number 10 maanta cawl baa ku jira garweyn baa ku jirta cabdalla isxaaq baa maanta u leh laan dheere wax la isweydiinayaaba ma jirto dhammaantiin qasnad baynunay dhammaantiin ardaayaynunay reer walba maalin baa lagu soo dhufanayaa 20 koodi baa laga rabaa la tan kana leen baad marinaysan halkii loogu tala galay iyo qoladii programkeena waa mustanbeed waa dawladda waa programka waa niidamka wax walba inay shan bay nagu soconayaan iyo qaabkii loogu tala galay soo caadi ma maqlaysan har walba habeenkii lacagta loo baahdo laga shubayo intaas ayay ku balansanay idinka intaas aad idinku soo galay caawa kaftanku aad bii isaga fara badnaa khalkhalkooduna aad bii isaga fara badayay waxba la weerarayay intana ka dhacaysa laan dheere la soo weerarada meedaan arag hada maqlaysan waa kursiga aan ku fadhiyo inta ka kacay ila dariskan soo weeraraya adayuska bartan fadhiya wuxuu weerari kara ma jiro
intay nabad jirtay inuu wada farfadhinayn isu sugeynayn ka daalahayn inuu afka ka hadlaynay hadaba maqlaysan ayuu wax weeraray hadaba maqlaysan markii kursiga aan ugu soo fadhiisanay isla uu kursiga fadhiyo hadaba maqlaysan taabal kursiga dhulka ninka kursiga ka dhacay dhulka la fadhiisiyo waynu daawan doonaaye halmiidan waa saxbay inuu leenay garaadadii dhul baahantay soomaaliyeen come on baby tacali ya habibi baan ku leenay يا بنت خ الصندوق خبره في السوق صاص عانا نقول كل أنا أنا عدا كان وضال ولا نام بدو حسين مين نسوي حدود هابري يونسيو عيدا قلما على الله قاب يعني قلت ثم تركت كذا لطاي هدد وحوير ريسو يا هدا ذلك كان كبا حيسو أهلا وسهلا بنا كل أنا يا ابن الديوس هذه أتبان دي سلامي يا دمانتين هذا ما غلي صار نبوا عمره مسمى كل حوري بيجي in badan buu ku fataa bakhlayna iyo ba ama qara waxaan u soo xidhnay koona ilaa koona ciidan ilaa military gaalkacayo ilaa boosaaso garaacam ilaa garad gacan libaax inta taas ku xiran taa maalaysa ciidan oo military oo walti iyo carruurti iyo jamaahirta gudaha ku jirto ilanta sabaayada dubayso iyo taargaysa fadhida iyo ciidamada bari fadhiya iyo soo majisteyaasha buurta fadhiya iyo jamaahirta meesha ku jira ilaa ciidanka iyaga isluubtayadi booliska iyo madaxda iyo dekedaha cuna cid cid ka talaabsanaysa ma jirto qof qof ka talaabsanayaana ma jirto been baa lagu wada noolaayaa runta hooya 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 at liqa wataan taan diisinaa alo assalamu alaykum liba soo talis alaykum assalam garad sar marke walaadi aad iyo aad baa ku salaabay inaad hawlada ku jirtaa waa boogahay marima ku soo diray wax maleenaya ma darag dabaadas ka beesh jiray garad sar waa salaam iyo Soomaalida kaleba waqti ka lubin maayo waan ogahay in culays iyo shaqo badan jirtee fariin baa kugu soo diray halka kan insha Allah bal markaad akhrido hadaad waqti hesho bari soo gala aad iyo aad baad maasan tahay garaad sar marka insha Allah taala waan eegayo waan akhriinayo waan isku dayayaan si toos ah ku soo qaraaco insha Allah insha Allah aad baan u salaamayaa beesha garxajis iyo hawsha ay ku tirtaa wad meel kale oo lacag ku bixinaysaana ma jirto hadaan maqlaysa ardaa walba isaga laga rabaa xisaabtiisi isaga inay hebal garanayo inay hebal garanayo qofkaasi halku jooga garanaya waanan baafinaya waanan ku cilcilinaya marka waxaan idin leeyahay dhaqaaleheenu ha noqdo single line qorsheheenu ha noqdo hal mid qalbi iyo quluub aan ka wada soconno sumcadeena iyo karaamadeena aan ka wada shaqaysano aan wixii dahadabadiisa aan kaga shaqaysanayna adeega iyo basasha iyo khudradda habluhu dhanaan iska ugu sameeynaa ninimadeena maalin bar heer baa lagu qoraya isugu loo quraataa ayaa ila bishan iyo bisha dambiyada saddexaadii taa faraad baa xirsi ismaan baa geelina keenaya dhanaan iskira inamada u diyaarinaya hadaba maqlaysa aad iyo aad baan tii salaamaya waxaan marnaba ilaabaynin hablaha sabaayada dubaya الصبح والبان ببحية قاري سبايا دا ايا تمرا وان مقعيو دو دي سو شيكتو وان قدية دا هبلها امانا ايا وحان امانا ايا وان عدكو جرين هاوين كبرعو اي دور تو دور قراع ايا اي ارورين ايا ساند دا چاكدها اي محو هاي اي ان دووين كا اي ان راشين كا اي هاوين ايا مالين هبغن كو جرين هبلها برعو هوغ ايدا ميا قانان هبلها بلوين تقرحاتيسي قبل كا برعو ee ay waxa weeye sagaalka burco ay reer Hussein hor kacayaan ee ay ku xirsi Cismaan ku jiraan ee dhexda xidhay dadaalka ku jira ee gobolka Togdheer ee waxa weeye dadaalka culis ku jiray ku hargeysa fadhiiba dhamaantina hadiyad baan idin ku ambalyeenay garaxti saween kooda laan todal kan soo magareen hadoo maqlaysa marka waxaan idin ku ambalyeenayaa in ka hiniyo Muusaba ka sabayad wanaagsanaateen haddii sabaayad la isku haysanayana hablaha iyaga sabaayad dubay iyaga idin talinaya hadaa maqlaysa haddaa tiraahdo siyaad baran sabaayad kaga xoreysana ragii qoriga sitaa waxba ku tari weydeen taaniga qori baan sitaa hadaa maqlaysa ee hablaha sabaayad sitaa idin is waraysanaysaana sabaayad taas idin ka saartay qashar la idin kuma dhufan ciidi idin ma dilin subax walba waxa iriyataan gaari sabaayad sitaa aya laba xajiyadood halay eriyataan maan la weeyto waxa la ayaa la dhacdeen ilaa dhulbaantuna way idin ka yaabay disuud gubatay ba meelaha qadada ku karsataane aniga maan la weeyto waxay ka dhaceen inaan Muuse Cabdalla iyo inaan Abakar Muuse iyo waxay saraacay tuxis Cismaana hadaan ma qarisaan waxay wateen xajiyad sabaayada dig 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 qaraba ma ciidankii buurta ku jiray habli baasaro waxa sidaana waa sabaayada waxa ka qabtaano iskuuladan aanu ka yibidnaa
هذا مغريسان قاعد حليا عن حجدي صباحيت هيدا حلان باريس ما كسعتها صباحيت ما دبي شو تاليس كيف بيجي سوا كابتن صباحيت سوي سيارات أنا مره جدا هو بوقي دقيقة وش شو بيجي شو نين كان ماش عرارة يلعب ضد ما نط لي يا بهي دور مدحوينها وش شكتا شو استقال في تسعة صباحيت سمينا هي هذا مغريسان أنا صايد حرس اسمعني هبلو ستان حتى قبطان تيموس عبد الله يدوي دارني سلام على لانجاب يهل حتى تقاسم غير أن تقاسم أي سد تا قبطان هنا تريق بدون هل هي يدوي دارني سه وأنا حتى تريق بدون كل كتير قاعد شيء تنهاي صاب بلا عنا إنسان يبوش أو واحد يدق قوش قوش انترتين وعار صايد فرح محمد بقاضة يري يدوي دارني سه حيدن طبعا هاي كان عشان الدوبة هي صدح وريه مد بها اللي هي كل جين من دلوق كله كل جين walaan dheer ala qaban kara hadaan walaaysa sagaal wari ah subax qoraa tawada galay waxaan jalada mar sa wada qabtay midba meel bu ka baxay hadaan walaaysa midba meel bu ka baxay jawaan tii dad soo diyaar yar laa ho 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 hambre li baxay sawta ila bixna waxaan leey adigu dadweynuhu mar waxay leexbay weeraraan iyo qaran iyo dayalban iyo yeelay iyo rag baan dirsaday saaka gaarad gowadad noo keento falilahi alhamdu لكن على أن عادقة هي الدولة ده. أنت ترى ذكاء قادتها. أنت عقدة السنة يأتيل كبهي نعذل باك وقط هلا واحد قمن كرتنا قضو. يا من الديوس بنقولي بكلام. نعذل باك وقط هلا عادقة هي أنت كامر قادتها جمهورية الصومالي لاندستوركا حزبية ده دارشة ده أورورة ده فرمرو جنتة 54 94 كبهي دورة أنت شو شو بتشاد تشيس كأي تاكر ده نعذل باين وقط هلا. ترى ده أول جيم بقول بود قلت شرتنا ساعة كنا نتقل وده كشان علاج ينبت هذا الطاقات النبت هدا دوني سنة دينك كني فريستا علاج هدا دوني سنة ناقو كلاه هذا الله ينتسو كله انت روح نكجة تجينا بهاي دور إن بدنا بنكجة ده يلا هينه أدي أتبارد السلام يا سلام عليكم هذا السلام.